أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دواد ورك سبحانمي أعلن سيدة ميديا وصبحنما أحد أخوضب حساسي عينو سوصعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي فهد ياسين ووري جيشا قضي لطلنت أمنيقا قران كيس لمركا سينة دالك الدقال سكايا أيو إمنتا عكت ساري madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo fahad yasiin iyo wasiirka amniga ayaa iminka iska kaashanaya amniga qaranka fahad yasiin ayaa ku sheegay qoraalka sababta ku kaliftay inuu shaqadaani ku wareejiyo ninkii hore u hayay abdi saciim muuse cali oo hadda laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda warqad ku taariikhaysan december 2 ayaa wareegaysa baraha bulshada taasoo ku saabsan xil wareejin uu sameeyay fahad yasiin oo ah gacanta midig ee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo qoraalka oo ingiliishku qoran ayaa nuqul ka mid ahi heshay warbaahinta waxaana uu fahad yasiin ku sheegay inuu howshii la talinta amniga qaranka uu u dhiibay wasiirka arrimaha dibadda cabdi saciim muuse cali oo dhowaan xilka wasiirka arrimaha dibadda rooble u magacaabay ayaa qabanaya howshii fahad loo igmaday ee amniga oo u muuqata inuu ku fashilmay shaqadaani oo khibraddeeda lahayn maadaama uu weri ahaan jiray fahad yasiin fahad yasiin oo xusay in cabdi saciim uu fagaaraha caalamiga geynayo arrinta amniga soomaaliya maadaama uu yahay wasiirka arrimaha dibadda isna uu dejinayo siyaasadda uu ku shaqaynayo taasoo muujinaysa inuu isqarinayo oo uusan rabin inuu ismuujiyo waana dhaqan lagu yaqaano shantii sano ee farmaajo filla soomaaliya joogay toddobaadkii tegay cabdi saciim ayaa shir guddoomiyey kulanka ka dhacay xalane oo looga hadlayay sidii amisom amniga dalka ugu wareejin lahaayeen ciidanka dowladda soomaaliya warbaahinta si madax bannaan uma xaqiijin karto sugnaanta warqaddaani oo wareegaysa baraha bulshada balse waxay isku dayaysaa inay xaqiijiyaan ama beenin ka hesho xafiisyada ay qusayso ee dowladda soomaaliya oo xiriiro lala sameeyey ninkan ayaa isku qarinaya sidii axmed gudane waana shaqhsiga ka dambeeyey dembiyada dalka ka dhacayay muddadii farmaajo xukunka haystay waxaana ka mid ah dilkii ikraan tahaliil iyo kumanaanka dhallinyarada ah ee loo qaaday dalkaasi eritriya kadibna la geeyey dagaalkii etoobiya laguna laayay halkaasi si kastaba ha ahaatee nin sheeganaya inuu ku magacaaban yahay amnigii qaranka soomaaliyeed oo aanan marnaba ummadda soomaaliyeed soo hor istaagaynin waa sheekadii axmed godane isku qarin jiray shabaab isla markaasina ummadda soomaaliyeed xasuuqay fahad yasiinna waddadii ayuu ku taagan yahay dhinaca kale dowladda maraykanka ayaa soo faragelisay xiisadda ka dhex oogan maamulka madaxweyne saciid cabdullaahi dani ee puntland iyo agaasimihii hore ee ciidamada b s f maxamuud cismaan cabdullaahi diyaano sida ay ogaatay warbaahinta ciidamada b s f ayaa waxaa tababaray maraykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada taasi oo ka dhigan in maraykanka ay aad u danaynayaan arrintaani kuna qasbanaayeen inay soo farageliyaan sida aan xogta ku helnay safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa ka walaacsan in xiisadaani ay horseedi karto dagaalka qarxa magaalada boosaaso taasi oo weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada diblomaasi sare oo maraykan ahi oo muqdisho ku sugan ayaa sheegay in sii hayaha safaaradda maraykanka ee muqdisho laba jeer la hadashay madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani iyadoo ku amartay inuu xal aan xabad ahayn u helo xiisadaani guud ahaan waxaa ku boorinaynaa in ciidamada nooc kasta oo ka mid ah soomaaliya ay ka wantoobaan ku lug lahaanshaha siyaasadda waxaana ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ah ee rabshadaha ka wada sida daacish iyo ururka al-shabaab ayuu yidhi diblomaasi maraykan ahi dhinaca kale wadahadalla u socda maamulka madaxweyne saciid cabdullaahi dani iyo agaasimihii hore ee ciidamada b s f maxamuud cusmaan cabdullaahi diyaano ayaa meel wanaagsan maraya waxaana laga rajo qabaa in heshiis laga gaaro arrinta khilaafka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo aqbalay qodob ka mid ah soo jeedintii midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa khilaafka u dhexeeyey mahdi guuleed iyo cabdi xaanshi xalliyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa aqbalay soo jeedintii midowga musharaxiinta soomaaliya ee ahayd in laysugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka sida ay ila wareedi lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta qoraal ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka 9-kii diseembar ayaa lagu yidhi golaha wuxuu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashooyinka oo laysugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo boobka lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka lana saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashooyinka lagu wado sida aan xogta ku helnay rooble ayaa aqbalay shirkaasi si ugu yaraan loo muujiyo in golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in la xaliyo tabashooyinka jira
سيكستاب شركاني ايا واحد دي دان قار كميد اي مدحر مامول قبلادي دا قار اهان احمد كاري قرخوري عبد عسيس لفتقرين او سي اده اي اوغو حيران مدحتوي دا صوماليا اسلام مركاسينا وحاي دونيان ان اي جلافيان شركاسي لابدان مدحوين قبلاد او اه كوا مامول دو دا ايهين كوا الا اي حد قبطي دور شوين كوراستا كميد اي قولها شعبك فدرالك صوماليا فدي حد علوسنا كالاكل مي سيدا اي امو سوقين ايا اسكو مشغولين ايا سفر ديبا داهي او ان معنى لهين وحينا شاگن ان اي سان ديار او اهين شر حمر كدعا قرقاري لفت غرين ايا سي وناكسان او دا قرشاها في لصوماليا اي اه ان دورا شدو نقطو مد لوغو شوبا مدحوين محمد عبدالله فرماجو اما قلافك اي مرانك او سي دبا ديرادو تاسي او مد كردين او اه مدحوينا مدحليت كيسا دماد محمد عبدالله فرماجو دينا عكلا مدحويني ياشا كلا اه احمد مدوبي علي قود لاوي ايا السعيداني ايا اقبالي شركاني انكستا او اياغان اي دي ديهين خار كميد اهي قضبادا ايا الشروضها كلا اي ميدوكا مشرحين تماعاردكا ما عدا سيدا اي حالات دا قد دنبين دونتو حسايا شاي وحا موقتا ان سوماليا ايسا مرنوكا دي عدونين دورا شده فوران لنا عكل رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيام ما أنت كلا لا يشيء قدومي هري أقل كسر عبد حاشي عبد الله إيه رئيس الوزراء كحجين كذلك مهدي محمد قوليت قدر أو كده حي قلاف كده شيء عدة ما مليس الدورة شد كراسة قلها شعب كقبل ذو قوي وركس وبح يحفيز كروبلة أيام لغو شيء إن كلا كمسؤولين تاني لغة حد لا يدر درجلين تهولا دورة شد حلبان ذا قلها شعب كأكس وجيد قبل ذو قوي سدوا كلا نهشيس لغة قاري قلاف كده حي الله بدأ سيقف قرال كحفيز كالرئيس الوزار روبلي كصوب حي لغو مفافاهين وحا ايكو هشيين عبد حانشي مهدي قولد او كله قامين ايال لبدا دينا او ايكو كلا جبين سياسيين ترير وقوي اي مقدشة كسوغن بلسة وحا لرميسن يهي ان هشيز كودا او سل او يهي ان اي كراستا او كلا قيب سدان سيسيمن لبدان نين وحي ان مدى اهيسو هايين اوو دا مامولك دورا شدا اي رير وقوي بقر عثمان او محمود بور مدو ايا كال هوري حالي اي قلاف كودا دورا شدا ايانا سعو تيوايا داني سي اسكود دو ايي حبنا اوو ييشين اقل كسر اي بارلمان كدالك لكن مركي لي ميد دورا شدا اقل كهوسي وحا الرئيس الوزارة كوحيقين كمهدي قولي دلاغو اي دي يي سد بورسي ايا انو ربا ان كرسي والبا اساقو او قطو وحا اون دون ايا دمان تود اني مركز دنباو عوديان مدحويناها مدحا اذاق اي مدحليت كيسا دماد محمد عبدالله فرماجو لنا عكال قدوميها بارلمان كدولت قبلت كير شبالي دكتر عبد حكيم لقمان حاجي محمد ايا عمباري قرحي للابيك سدي حلبانو ايا الشعب كسوغنا قوب اي داد كيسوغي يمادان اي عاصمة دهير شبالي جوهر قدوميها ايا فالكاسي كتل المامي ميد ارقا حساني مؤه وحونا عافمات دقدقاه الله اغو رجيي انتي وحيي لذا كسو قارتي او اي كميديهين حلبانا كتيسان هيرشبالي وقد بانتي قدومي اللقمان وحو هاي اذاها امنيقا فري اني قادان تلابوين دقدقاه او لغو حكمين ايو فالكا ارقا حيساد قيسان ايان سيدو كلانا وحو هاي اذاها امنيقا كبوريي اني قعانتا كسو ديغان كوي كدن بيي ويرارك ارقا حيساد انت اللي حقيديا هل قف ايا دنتي وحانا سيدو كلاكو داو عمي شان روح او كجيران لوحي الليبان او كاترسن ما ملكا هيرشبالي dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka